waxaan bogaadinayaa walaalkay qowdan xildhibaan qowdan aragtida fiican iyo tala soo jeedinta uu inoo soo jeediyey iyo arrimuhu taabtay baaqa uu soo jeediyey xildhibaan qowdan waxaan ku darayaa dhowr arrimood anigoon kusii fogaanayn dhibaatada meesha ka taagan ugu horreyntii waxaan tacsiin u dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqada ka socota magaalada laascaarood haween iyo dumar odayaal intii ku dhimatay inta ku dhaawacanteena ilaahay hau booga dhayo waxaan codkayga ku biirinayaa culimmada shacabka waxgaradka dhallinyarada haweenka ururada bulshada ee ka dhiidhiyey dhibka ka socda magaalada laascaanood waxaan uga digayaa maamulka somalilan ku takrifalka awoodda ciidan arxandarada iyo dilalka isdaba jooga ee ka dhacaya magaalada laascaanood waxaan ugu baaqayaa bulshada nabad baa leh naas la nuugo inay bulsho weyntu ilaaliyaan xasiloonida amniga xaqooda aasaasigaana ay ku raadsadaan si ay ku dheehan tahay nabadgelyo waxaan kaloo cambaaraynayaa falalkii ka dhacay hargeysa burco ceergaabo gobollada somalilan dhammaantooda dad ku dhinteen u doodaya xaqooda saliimka mudaharaad rasmiyana ka qabanaya magaalooyinka ciidamaduna u adeegsadeen rasaasto waxaan u sheegayaa maamulka somalilan gaar ahaan ciidamada inay ka waantoobaan falalka nabgoynta ee ay caadaysteen ciidamada somalilan waxaan leeyahay siyaasiyiinta ku macaasha politics of bloodshed waxaa la yidhaah inay ka waantoobaan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhibaatada ka taagan magaalada laascaanood siina horin lahaayeen colaad aan loo baahnayn oo u baahan in xal walaaltinimo wada dhalasho iyo isku isriyo mad ahaan in loo wajaho dhibaatada maanta ka taagan magaalada laascaanood ciidamada waxaa leeyahay falalka arxandarada ee aad geysanaysaan from gobol to gobol in laydinkula xisaabtami doono maalin maalmaha ka midana maxkamad lagu soo istaagi doonaa qof kasta oo ku xadgudba xaqa iyo human rightska shaqsi soomaaliyeed meeshu doonada ha joogay baarlamaan weynahana waxaan leeyahay fursad muhiiman waynu haysanaa si walaaltinimo ku dheehan tahay si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta